markaynu ka hadlayno electromagnetic wave-ka waxa lagu sheegaa oo la yiraahdaa electromagnetic wave-isku waxa weeyaan isdhexgalka isdhexgelayaan electric iyo magnetic field-ka ayaa isdhexgelaya say u soo saaraan energy say u soo saaraan marka hadaba halkay ka imanayaan man isweydiinayna electric field-kan iyo magnetic field-ku marka dhamaan material-iska dhan wax ka kooban yihiin molecule iyo atomyo atomka saana wuxuu leeyahay electron marka electron-ku markuu dhaqaaqayo wuxuu sameynayaa karan buu sameynayaa shalka markuu sameynayo deesana karanka uu sameynayo wuxuu yeelanayaa wax la yiraahdo electric field buu yeelanayaa oo magnetic field-ki marna wuxuu yeelanayaa electric magnet buu yeelanayaa marna wuxuu yeelanayaa electric charge buu yeelanayaa ama electric field-ki marka electron-ku maadaama uu dhinaca wax laga yeesagana maadaama uu charge yahay marka charge-nimadaas waxay keenaysaa marka isaguna inuu yeesho charge labada saddex geliya la sheegayo marka waa labada atomka markaynu ka hadlayno sida uu soo saarayo energy-gan iyo hawlaha waxay noqonaysaa atomku marka hore wuxuu ku jiraa xaaladda ground state marka ground state-kaasi waxa weeyaan shalka uu marka hore uu iska joogay haddiiba ay dhacdo hadaba inuu helo energy electron-ku dabeetina energy-ga uu helay electron-kaasi wuxuu keenayaa markaa in electron-kaasi uu qaato energy energy-gaas waxaa loo yaqaanaa waa photon marka photon-ku waxa weeyaan waa quantum waa discrete ama waa qayb energy oo ayuu qaadanayaa marka waxa weeyaan energy-gu wuxuu noqonayaa marka waa packets oo kale weeyaan marka in a form of packets ama in discrete ayuu ku qaadanayaa xirmo xirmo ayay noqonaysaa af soomaaliga dabeetana marka hadaba hadday dhacdaba inuu halkan ka tago dabeetana uu shalkaa kala tago oo qaybtaa qabto waxaa noqonaysa marka in energy-giisi uu noqdo uu helo energy dabeetana wuxuu noqonaya excited buu noqday marka mar hadduu excited uu noqday waxay keenaysaa hadaba energy-ga uu helay haddii uu mar labaad uu isyiraahdo halkii hore ku soo noqo oo dabeetana energy-ga inta uu qaatay buu markaa uu soo deynayaa markaa soo deynta uu soo deynay energy-ga uu marka dambe u soo deynayo ayaa noqonaya marka electromagnetic wave-ki marka haddaan mar labaad ku celiyo waxaan leenahay electromagnetic wave-isku waa isdhexgalka isdhexgelayaan labadaas isdhexgelayaan electric field-ka iyo magnetic field-kaasa isdhexgelaya marka electric field-ka haddii la dhahay xaguu ka yimid electric field dee charge-ka electron ayaa electron-ka leh charge oo hadduu la yidhahdo xaguu ka yimi markaa isaguna magnetic field-ku electron-ka shalka wareegaya ayaa noqonaya markaa sidii karan oo kale deetana magnet kalkaasuu ka yimi labadoodaasna markaa isdhexgelaya isdhexgalka labadooda isdhexgalaan ayaa waxaa ka dhalanaya in marka energy ay soo saaraan marka atomyaduna marka energy-ga ama ay luminaya ama ay soo qaadanayaan waxay ku qaataan sidaa xidhmooyinka oo kale ama bakatiska oo kale iyadoo hadaba ay sii wadno ayaa waxaan leenahay iyadoo ay ku xidhan tahay sourceka ama halka uu ka keenayo atomkani halkuu kala imanayo sourcega halka laga keenayo electromagnetic wave-ka waxaa loo soo daayaa iyadoo ay isbedelayso wave langaska iyo frequency-ga isagoo isbedelaya marka waxaa isbedelaya frequency-ga iyo wave langaska mid walba marka electromagnetic wave-ka aynu sheegaynahay waxay leedahay frequency-ga uu gooniya inkastoo sourcekaasina unu sheegayo frequency marka frequency-ga uu gooniyu leeyahay electromagnetic wave-ku waxa weeyaan waxaa jira xaalada electromagnetic wave spectrum ama family ama waa group marka way wada socdaan laakiin waxna way ka siman yihiin waxna way ku kala duwan yihiin dabeetana intan ayuu soo saaraya electromagnetic spectrum-kan ayaa ka dhalanaya family-gana ka dhalanaya marka waa bah wax isku wada ah marka waxbaa ka dhexeeya relation baa ka dhexeeya labadoodu waa nooca marka halkaa markaynu marayno ayaa waxaa jira ka horeeya siyaabo badan baa laba siyood baa loo tirin karaa in laga soo bilaabo dhinacan gaamada oo deetana yidhahdo waa gama waa x-ray waa ultraviolet waa visible light waa infrared waa microwave waa radio wave dhinacaan loo soo tiriyo ama dhinacaan loo soo tiriyo ardaygu haddii la doonayo hadaba inuu arday kastoo uu barto si fiican waa inay se u kala horeeya mar walba uu ku dadaalo halkan hadaba haddaynu dhinacan ka tirino aynu kasoo eegno dhinacaa ka eegno waxay noqonaysaa wuxuu u badanayaa increasing in frequency xagga frequency-giisa markaa dhinacaa ka soo badanaya haddii dhinacan loo tiriyo oo haggan dhinacan laga soo tiriyo waxaa u soo badanayaa increasing in wave langaskaa soo badanaya
increasing in wavelengths ayaa soo badanaya marka wavelengths ayaa dhinacaana soo badanaya dhinacaan kalena waxa uu kordhay xagga frequency baa uu kordhay marka inagu hadaba concept-ka ka duuleyna waxaan aqoonaysaa inaan aanu gamma xagga marka laga tiriyo gamma waxay leedahay frequency-ga ugu badan bay leedahay oo highest frequency waa frequency-ga ugu sareeya iyada ugu frequency sareysa intan isku baxday electromagnetic wave-ka inagoo falaadheynaana ka faa'iideysano raacina dhinacaas u badanaya waa mar labaad ee maadaama dhinacan iyadu u batay dhinacan marka laga eego waxay noqonaysaa shortest wavelengths ayada noqonaysaa taa ugu wavelengths yar bay noqonaysaa waa yahay radioga dhinacan aynu dhimaada tan iyadana haddii la yidhahdo radio wavekana inaga oo ah tan isticmaal in la yidhahdo radio wavekana sheeg waxay noqonaysaa radio wavekani in la yidhahdo iyada waxa weeyaan waa lowest frequency xagga frequency-ga iyadaa ugu yar frequency-geedu iyadaa ugu yar laakiin way ugu wavelengths dheer tahay longest wavelengths weeyaan xagga wavelengths-geedu iyadaa ugu dheer marka inta u dhexaysaana saasay u sii kala badanayaan marka gamma waa ugu frequency badan tahay xagga frequency-ga iyo sariga ku xigaya ultraviolet-ka visible light-ka waxaa ku xigaya infrared-ka waxaa ku xigaya microwave-ka radio wave-ka waxa kaloo dhinacan kale hadii laga eegana ayaa ugu wavelengths badan waxa ugu wavelengths badanaysaa radio wave-ka dee waxa haddana ayaa saasoo kale yaraanaya dhammaantoodba marka toddobadaas ayaa la isku yidhahdaa electromagnetic spectrum-ka inta soo baxdaan waa intaasoo marka inaad kala taqaanaan kala tirin kartaan se u kala sarreeyaan midba midday ka horeyso ama dhinaca radio-ga ka tiri ama dhinaca gaamada ka tiri labadaba waa isku mid haddaba halkaa markaynu ku hadlayno intooda iyagoo aynu sheegnay enidi waa electromagnetic spectrum-ka waxaa jira waxyaaba ay commonka yihiin marka waxay noqonaysaa common property-ga electromagnetic wave-ka yani waxyaabay ka simi yihiin dhammaantoodba that's common marka dhammaantood waxay leeyihiin property isku wada mid ah waxay ka simiyen waxaa ka mid a all electromagnetic waves dhammaantood electromagnetic wave marka laga hadlayo waxay socdaan vacuum bay dhex maraan marka qaar baa u baahan medium iyagoo kuwa u baahan mediumka maa dhexyaal uma baahna iyagoo waxay dhex marayaan vacuum meel bannaan bay dhex marayaan marka waxa weeyaan waa dhammaantood marka haddii la yidhahdo ka waran gaamada saasoo kale uga siman tahon iyadna waxay noqonaysaa waxay dhex maraysaa vacuumkaas may dhex maraysaa haddii la yidhahdo eega sareega ka waran dee vacuumkaas ay dhex maraysaa way ka wada simayn dhammaantoodba dee all trifal marka halkaa socodka marka laga hadlayana waxa weeyaan they trifle at the same speed speed isku sima isku mid a ayay ku soconaya weliba speedkaasi waa speedka light waxay noqonaysaa waa 3×10⁸ meter per second marka haddii la yidhahdo gaamada ka waran waa 3×10⁸ speedkeedu haddii la yidhahdo ultraviolet-ka sheeg waa 3×10⁸ haddii la yidhahdo visible sheeg radio wave sheeg deetana dhammaantooda ka siman yihiin xaggaa halkan markaynu ka hadlayno dhinacan kale isagana waxa weeyaan dhammaantood waxa weeyaan energy bay xambaarsan yihiin meel bay ka qaadayaan meel kaley geynayaan dee all trifle energy they all carry energy from one place to another energy-ga haddaba ay sidaan way kala badbadan yihiin siday u kala badan yihiin waa siday u kala frequency badan yihiin marka waxa weeyaan energy-gani energy-ga ay xambaarsan yihiin wuxuu ku xidhan yahay depends on their frequency-gooda ku xidhan yahay marka depends on their frequency-gooda haa frequency-gooda ku xidhan yahay marka midba midda ay ka frequency badan tahay ayay ka energy badan tahay marka imika haddii ayaa ugu energy badan waa gamma haddii ayaa ugu energy yar waa radio wave-ka ugu energy yar dhammaantood saas weeyaan halkan markaan ka nimaadno iyadana qodobka afraad the obey wave equation-ka ayay adeecaan marka macnihii xeerka iyo wave equation-ku nidaamka ay leedahay ayay maraan marka wave equation-ku waxaa loo qoraa sidaa v is equal lambda times f baa loo qoraa marka waxa weeyaan v-deenu waa velocity-ga oo kan isagoo waa constant marka imika halkan la joogo waa constant oo
wuxuu qoniston ku noqday dhamaantood xagga spiirka way ka simanaa way ka sinaayeenoo wax noqonaysaa markaa fiidu waa 3 times 10 power 8 mar walba bayadu waa qoniston laakiin halkan calaamada lamdada loo akhriyana waxay u taagan tahay hirbaaca ama wave langaska ayay u taagan tahay f tan waxay u taagan tahay frequency bay u taagan tahay marka taa macnaheedu waxa ka dhigan tahay hadii ay lambda haday lambda yar tahay xagga kale ka frequency badanana saa oo imi ka kale seena tiradi isku bedelin waxna qonaysa tan gaamado way wave langas yaraanaysa laakiin xagga frequency ka dheeli tirmaysa marka labadoodu waa nooc halka marka ka warameyno iyadana qodobka shanaad ee xiga ka ku xiga waxay leeyeen property ga wave ko they can be reflected waxa weeyaan why reflection bay sameeyaan oo haday meel ku dhacaan way soo noqon karaan waxa kale leeyeen refraction bay leeyeen they can be diffracted diffraction bay leeyeen waliba sidoo kale aan interference la leeyeen sida wave ka afartan aan sheegay wa afar iyaguna reflection ka qalloocsan tana waa soo noqoshadii tana way qalloocsamayaan oo medium kiba isbedelaya tana waa diffraction way baahayaan tana waa interference way sidax gelayaan intaaba iyaguna way leeyihiin oo afarta property way fuba ay leedahay iyaguna way leeyihiin marka dhamaantood ila tan ka waran property-ga ka sheeg eega sareega laba property ay leedahay laba kamid aad soo qaadan kartaa oo aan kartaa they all travel at same speed they carry same energy dhamaantood ka simeeyeen marka labadoodu saas ay kala noqonayaan halka markayno ka sii soconno oo aynu sii wadno waxaynu eegaynaa maadaama ay kala frequency badan yihiin oo kala energy badan yihiin sida energy-gooda loo xisaabiyo marka imika oo kale haddaynu idhaahno energy-ga of electromagnetic wave-ka energy-ga electromagnetic wave-ka sidee lagu helaa yani mid walba waxa lagu helaa qaacidada E is equal H times F right E-daas waxay u taagan tahay energy F taas waxay u taagan tahay frequency way hay H taas waxay u taagan tahay waxa Black's constant dibkana labadooda inagoo xisaabinayna ayaa qaacidada lagu helayaa E is equal H times F maxay ka tusaale ahaan oo kale haddii la ilaado xisaabi calculate the energy of green light with a frequency is no yahay of frequency of 3 times of frequency 6 times 10 power 7 minus 7 7 hertz aanada xisaabi waxa noqonaysa marka aan aragno aynu kaga jawaabno inaano waxa lagu helaa e ayaa la weydiyay h to waa xawaya waa Black's constant marka Black's constant ka waxa lagu helaa 6.63 times 10 power minus times 10 power minus 34 waa yahay frequency geenana waxaan haysanaa waa 6 times 10 power 7 hertz markaan xisaabeyno waxaan aragnaa energy waxa lagu yeelaa h times v h tanani marka waxaan ahay waa 6 times 63 times 10 power minus 34 oo lagu dhuftay frequency gaas oo noqonaya 6 times 10 power 7 labadooda marka la isku dhufto waxay noo soo baxaya ay noqonaysaa jawaabteenu waxay noqonaysaa 3.97
3.97 times 10 power minus 19. 3.97 times 10 power minus 19. Joule. فهنا عشرة كنا كوسو كوبينا. إنه أرضك استعبا وكذا هاي إنه قيح كرا إلكترومغناطيسي ويفك. ويرادو هذا إلكترومغناطيسي ويفك يسوي حوالي على بدي مغناطيسي فيل أو على بدي إلكتريك فيل كييو. يه مغناطيسي فيل كيو أصلح كلاي. إنه أرضك استعبا وتحي كرا لما إلكترومغناطيسي ويفك إنه تحي كرا. سوق الهرايان سيك ليهين وح كلا يدنا مهمة. سوق السرنا يعني إنه أرضك استعبا ويقانو. إنه ويف لانكس كاس أخرنيان قامضة أي وفرق وسنس الرئيسة ودينا عنو فرق وسنس بضانا يا حاجة ويف لانكس ودينا عنو بضانا يا إنه يقانين أي قامضة تحت وفرق وسنس بضانا له إنه تهاي بروبرتيس كويف إنه يقانو دمانتود ولا دو ويف يسكو حكي ودسميهن قيبها صارن إنه إكويشنس كاس كتحت سمين كرايا دمانتو ساسو كلو شيء كرايا